جامعه تقدر يونيفرسيتي ايا مناسبه بلادن او قبطاي دفعتي كوبيو توبناد او نوقونيسا 285 ارضي او كافلعدي كليتها كلا دوون اي بيحسو جامعه تقدر يونيفرسيتي ايا مناسبه بلادن لوو قبطاي هوتيل كبركولان اي مغالدا برعو وحنا مناسبه كسو قيب قلي مرشح مدحويني حزبغا معارضكي ودني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدوميا حزبغا سي مدني حرسي علي حجازن برا سابقا قبل كا توق دير جامع عبدالله بين ماير كدك مدى برعو محمد حرسي حلبا نو سياسيين يوليبا مرتدى قيبه دا كلادوان وحانو غورين با كور بحيي قيبه كلادوان اي ارديدو كاف لحين قدوميها جامع عدا توق دير يوفرساتي عبدي باسد عبدي نور يسيدو كلاقار كميد اه ارديدي كقالين جبيسي جامع عدا والدين مامل كا قبل كا توق دير كدق مدى برعو مرشح مدحويني حسبيغا معارضك وضني دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدوميا حسبيغا سي مدني حرسي علي حاج عسن يغونا ارديدا كالدوان ايكاف لحدي جامعة دا اوهم بليييي مناسبتنا اينو مانتا كوهبا المرين اينو وقوحف لدينا اينا ودفعاتي كوبية طبنات كاقل جبين ايسا جامعة دا توقدير كواسو كاكوبا لابا بقولي hablaha kuwaso ka kooban dhamaan dibarmanada kala duwan oo 14 oo ka baxa jaamacadda Togdheer mudanayaal iyo marwooyin maadaama ay jaamacadu yihiin halka lagu jaangooyo aragtiyaha iyo mabaadiida jihaynaya jiritaanka ummad iyo bulsho jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu facaweyn ee gobolka waxa la aasaasay 2011 waxa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoonyahanno tiro badan oo dowr muhiim ah ugu jira dalka iyo qarankaba kuwaas oo hadda ka hawlgala shirkadaha dalka laamaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah oo maanta hortiina jooga markhaatina u tihiin waxaan ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadda Togdheer oo ku saleysan cilmi baarisyo kaas oo ay sal u tahay isbeddelada tacliineed oo la hubiyay nidaamkeeda waxbarasho kaasoo abuuri kara fursado ama kanshooyin nololeed annagu oo ka duulayna qorshaha cad ee guddida tacliinta sare mar kale waxaan u mahadnaqayaa u hambalyeynayaa waalidka sida nafur kale ugu harbaxay had iyo habeenna u taagnaa hangelinta ubadkoodii iyo dhaayahoodii oo maanta u fadhiya mid ka mid ah farxadahoodii oo ay dhaabadeeyeen waxaan leeyahay waxaad maanta markhaati ka tihiin inaa guuleysay tacabkiina aad muddo dheer mood iyo maalba ugu hurteen ubadkeena ilaahayna subhanahu wa ta'ala idinku guuleeyay waxaan soo gaarnay maalin aan in badan sugeynay anaga oo soo dhameynay qayb ka mid ah geedigayaga waxbarasho aan ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hormudka u yahay gudoomiyaha jaamacadda Sheikh Cabdi Baasid Cabdi Nuur Haaj Saciid aan hormuudka kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda macallimiinta ee kuwaasi oo ku suntan karti aqoon iyo dadaal horumarineed ee joogtada ah ee ay ardayda uga qabtirayeen waxbarasho tayo leh jaamacaddan Togdheer aniga arday horena way iga baxday imkana qaar baa ku jira kuwa imka maqalin jibinay waxaan u mahadnaqaynaa si gaar ah ugu mahadnaqaa anaga magaca waalidka ku hadlaya maamulka jaamacadda macallimiinta iyo staffka guud ee jaamacadda gobolka Togdheer waxaan leeyahay runtii waa jaamacadda maanta ugu facaweyn aqoontana aad iyo aad ugu fiican hambalyo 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 ardayda macallimiinta cid kasta oo ka soo shaqaysay waalidiinta waxaan ku hambalyeynayaa munaasabadan qalin jabinta jaamacadda Togdheer waxaan u mahadnaqayaa ninka gudoomiyaha jaamacadda waalidiin aan baliyeynayaa quruxda idinka muuqata dee waalidiin bay idin gelisay iyo macallimiin iyagana waa u mahadnaqaynaa wuxuun baan leenahay tayada ardayda hala kordhiyo macallimiina hala kordhiyo tayada siyaasiyiinta waxaana leeyahay doorashada si wanaagsan oo bilaana xaliya oo wanaagsan loo galo qof walba cid uu codaynayo isaga inta u taallaa oo kaarkiisa waasta laakiin waa inaan ku culloobin doorasha la gelayaa sidaa uu gudoomiyuhu sheegay doorashadu xadaafiir badan tahay waqti dheer bay naga qaadatay inaan dhudhiraan dhirino oonu halkan keenno markii dambena ilaahay wuxuu ku guuleeyey beesha iyo odayaasheeda iyo salaadiinteedu inay xalka k
كان سيدل كوبت بعده هل كينا إلا مانتا هو تاجي هاي وحرق لذو نسوينا مجرتو وح ملك لنا جي ما دموي إلهي كينا نقول إيمان ما يسعر قلدي إذن كانوا حلا إذا كفر ديا مواطنين باتهين إذن كانوا حبدلا إذن كانوا حسروا قاضا إذن كان نك خلدان قبطا إذن كنا واجب منك صوب حضان ونك كوابون أو قرطان وكوابوي هاي إن عوض إيسان وقهر ريما حدود عيني إن إلهي مستقبل إفيا أرنتي meel ay ku hagaagaan oo wadanka rajale insha Allah ay noqoto rajada sinay noqoto rajo midhadhala ee jaamacadani muddadii aan ku jirnay ilaa maanta waa jaamacadaha ugu horeeyba loo dhan karaa gobolka Togdheer ee jaamacadani dadaal badan waxay gelisay inay soo saarto ardayda ugu qiimaha badan marka gobolka loo eegayo waxaan kala u mahadnaqayaa ee maamulka jaamacada Togdheer oo tacab badan gelisay madaxan inay soo saarto heerkan soo gaarsiisay iyagoo isku duuban halwadeenadooda dhamaantood waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin waajibkiini iyo dheeraad baa ka soo baxdeen bulshadiina waxa uu soo saarteen midho iyo aqoonyahan laga filayo inay wax ku soo kordhiyaan waxa kale oo iyagana aan u mahadcelinaya waalidkii iyo cid kasta oo isgarab taagtay inay heelka soo gaadhaan waxaan marka hore hambalyo u dirayaa مامل كرشام عدا قدومي عبد الباسد يو ليمن كيسا معلمين تا أرضي أغلي تمريسا والدين تا إلا إنتا لدو سعوتي كرتيدا يو نلوشة كالدوان وحان لي أي همبليو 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 أنوكو هلو يافكا ما قدّي قت على السنة قرنك، وفرحت بينوت هاي، وفرحت وين بينوت هاي، واللي بقى جارها أنا نيجا فرحت جار رئيسي تهاي. ما ملكا، كان عدا يا أرضي يا معلمين تي مرتشرف تدمان سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام قيم بدن كدب، وانش على عين نلقي كلمة كيرة هذا أرضي له، لكن سوى وقت جان سامحين. وقت قدرت هي بان وقت أنا سوري كلمة دي وشرح حمد حوينا نو يلي وشرح سودو فرحد وين من نوت هاي إن أنا اللي كلا غيب قبل الله مناسبة فرحتا والدي تيجي كان عدبا أي إنه هالك شو كان أنا يرضي دي لما يستطيع حبر الشدة ما أنت هالك شهادة لبسيني مركو غريب واحد هم بليه يا رضي ده وهاي لهو قبرية أنا فرصتو هلال أنا واحد برشدو درسي وطان إلا هير كون ضم بأي حد دي لحي كرم إن شاء الله برنامج كي يجي سياسي كي وكترته إن مواطن كستاو هلال واحد برشد بلاش إلا جامعة أيان لعبد الله سي بي اي تي في برعو